waxaan rabaa inaan mataqaanaa salaamo ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan bulshada soomaaliyeed adduunka dacdadeeda khaasatan reer muqdisho iyo gobollada soomaaliya aan waqti xaadir la joogay inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib annaga daali mayno, meel kasta waa ka sheegaynaa mataqaanaa cudurkan corona virus la leeyahay oo hadda kii saddexaad ingiriiska uu ku soo laba kacleeyey oo Mareykanka laga helay oo South Africa weliba meel dheer maaha, South Africa Africa laftigeed uu ku jiro oo adduunkii hadda kii labaad maahana kii saddexaad baa la leeyahay oo xooli u soconaya, xoog u soconaya oo dhibaatiisa ay ka fara badan tahay tii hore. Marka horta Soomaaliyeey meel kasta aad joogtaan weliba kuwa dibadaha joogaan u sheegayaa, inkastoo Africa laftigeeda aan leeyahay taxadarkiina qaba, ka taxadara afka iska xirta, gacmihiina dhowrta, isalsalaanka, isdhundhunkashada iyo iska ilaaliya. Dadka dibadaha jooga waxaan leeyahay war cerbadooyin baa soo baxay, tilaal baa soo baxay, tilaalkaas haloo dayma la'aanin, tilaalka wax badan buu tarayaa. Dhulka Jarmalkaa soo saaray biotech Pfizer ayaa la yidhaahdaa. Marka biotech Pfizer haddii aad chance u hesho ood u hesho inaad hesho isdur baan ku leeyahay aniga. Hadda waxaan maqlayaa ayaamahan Soomaali fara badan oo dhahaysa aniga isduri maayo ma rabo, ma war cudurka hadduu kugu dhaco wuu ku dilayaa, waa dilaa. Haddii ood ka fakatana dee balaayaa ku raacaysa oo aad iyo aad fara badan, qof waxaan dhammaanayn socod aadan socon karin, maskaxdaada aan shaqaynayn, stroke kugu dhaca, mataqaana kelyaha aad beesho, adiga cudurka wuxuu kugu reebayaa wax cuduro badan oo uurku jirta weliba uu aada u saameyn ugu yaalnaya iyo neerfahaaga. Looma baahna marka heerkaas inaad isgaarsiiso. Cimrigaaga waqtigii Ilaahay ugu talagalay aad gaaraysa waa gaaraysaa, laakiin inaad dhibaato iyo xanuun aad mataqaan 20 sano aad ku noolaato waa laga fiican yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyeey talab mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay cirbadaas ama mataqaan tilaalkaas haddaad heli karto, adiga nasiib baad leedahay, dibadda haddaad joogto waaba heli kartaa, qaadaan leeyahay tilaalkaas qaado oo soo saaray maaragtay Jarmalka biotech Pfizer aa la yidhaahdaa, kaas aad iyo aad ba muhiim u yahay. Marka hadda waxaan rabaa inaan u sheego kuwa UK jooga, khaasatan UK hadda waxaa la leeyahay meel la yidhaahdo Colorado, Mareykankana laftigiisa cudurkaasa laga helay oo cusub. Saakadan baa la sheegayaa in mataqaanaa uu cusub yahay oo hadda laga helay. Laakiin dadka UK jooga iyo dadka Yurub jooga, kuwaasa waxaan u sheegayaa cudurkan waa cudur adag. Kii hore Soomaali badan ayaa noogu dhammaatay oo mataqaana Mareykanka ka dhammaaday oo Yurub ka dhammaaday oo Ingiriiska weliba dad badan aan aqaano oo ku dhammaaday. Marka waxaan leeyahay war cudurkan waa cudur adag, iska ilaaliya mataqaana ka dheeraada, haysu la dhowaanina, kolley lockdown baa jira, bannaankana looma bixi karo. Dad badan hadda kolleygu way ka xirteen Ingiriiska, maba la geli karo mana laga bixi karo. Laakiin saas ay tahayna taxadarkiin qaba, haddaad meesha joogtaan Ilaahay idinku badbaadiyaan leeyahay. Ummaddaas ha taxadareen. Sacuudiyeey aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashaan aad weydiinayso waa muhiim. Maxaa dhacay dhe dad fara badan fara badan ayaana soo wacaya oo mataqaana weydiinaya Doctor Cali Macow waqti ma nagu darayaa, ma joogaa, mise wuu baxayaa? Marka markii hore waxaan soo cayimiyey runtii ilaa bishaan 20-aad sanadka cuseb inaan baxo, aan cisbitaal maaragta cuseb oo hadda Nairobi aan ka furayo inaan soo xarag jaro. Laakiin hadda waxaan samaynayaa 20-ka ilaa 25-ka bisha January 3-4 week baan ku darayaa dadkii noo imaan kara oo raba inay yimaadaan inay naga soo gaaraan. Intaas waa siinayaa. Markaas kadib waa bixi doonaa bisha February awalkeed, hadduu Allah idmo. Waxaan jeclahay inaan cisbitaalkaas aan soo furo, aan soo xirag jaro. Markaan soo xirag jaro aan soo dhammeeyo mataqaanaa bisha bacdii 2 bilood 6 week ama 2 bilood aan soo maqnaan doonaa. Waa soo noqonayaa hadduu Allah idmo, aniga ka maqnaan maayo waa u imaanayaa, waa soo noqonayaa. Laakiin waxaan idin leeyahay mataqaanaa inaan joogo ilaa 25-ka bisha January, ninki danaynaya wuu noo imaan karaa, ama qof allaale, qofkii xanuunsan oo xanuunsan oo dhibaato qaba. Ilaahay gacantii dawaha ku daraan leeyahay, waxba faa'iidaan kala gaaraynaa insha allah, waad noo imaan kartaa.